Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen dhigiisa Jabuuti Maxamed Cabdulqaadir Kaamil wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha mar kale la doortay ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii uu gagida diyaaradaha ee dalka Jabuuti u gaaray waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay dhigiisa dalka Jabuuti. waxaana safarka ra'iisul wasaaraha warfideenada ugu warbixiyay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya Marwo Qadiijo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan haddeer soo gaarnay wadanka Jabuuti caasimadiisa magaalada Jabuuti. waxaan ahayn wafdigii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha mar kale la doortay mudane Ismaaciil Cumar Geele. waxa wafdiga iyaga Soomaaliya noo hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. alxamdulillah waa soo gaarnay ujeedada safarkana waa ka qaybgalka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti walaalkeen aabaheen mudane Ismaaciil Cumar Geele. madaxweynaha mar kale la doortay ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah xilka loo dhaariyo. waxaana hadda ku sii qulqulaya dalka Jabuuti wafuud kala duwan oo ujeedadoodu tahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Cabdi Jaliil Cusmaan, SOM, TR TV, Ankara.